Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku dhawaaqay dagaal gabi ahaanba ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kala soo horjeeda dawladda dalka Soomaaliya isla markaana madaxweynuhu wuxuu kale eriyay taliyashii ciidamada qalabka siday faahfaahinta warkan waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya nooga soo dirtay wariyaheena Zainab Maxamed Cabdullaahi kulankani ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulanka ayaa ahaa mid looga hadlay xaaladda dalka uu marayo kulanka kadib ayaa waxa warbaahinta la hadlay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uuna markii hore tacsi u diray dadkii shalay ku geeriyooday qaraxi ka dhacay magaalada Muqdisho madaxweynaha ayaa sheegay in dalku uu galayo xaalad dagaal qorshe cusub oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan ay la iimaanayaan madaxweynaha ayaa sheegay in dalku uu galayo xaalad dagaal qorshe cusub oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan ay la iimaanayaan wuxuuna shacabka ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab ay siinayaan muddo 6 cisho ah oo ay ku soo dalban karaan cafis waxaan rabaa inaan tacsiyo shalay arintii foolxumada ahayd oo dhacday ee qaraxa aha oo ay ku nafwaayeen 6 qof dad badan ay ku dhaawacmeen runtii qaraxdan waxay noqdeen wax soo noqnoqda oo aan dhamaan saas darteed yaan maanta waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro xaaladan dagaalka aana aysan noqon doonin hal dhinac oo kaliya ee dagaalkan uu noqon doono dagaal haduu Ilaahay yiraahdo xaq ah bacdama aan xaq ku socono Ilaahay inuu nala jir doono insha Allah maxaa yeelay anagu waxa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda si qof walba uu deenool qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho koow iyo guud ahaan gobolada dalka ay qayb weyn ka qaataan ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in maanta xilalka laga qaaday taliyasha ciidamada xoogga dalka booliska nabad sugida iyo gudoomiyaha gobolka isagoona shaaciyay in maanta kuwa cusub la magacaabay maanta runtii isbeddel baa dhacay oo waxa ay yimid taliyaal cusub haday noqoto xooga ciidamada qalabka sida gaar ahaan xooga taliska maxaan ku raahdaa nabad sugida iyo booliska iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaalada si toos ugu soo celiyaan si noloshii ay normal ugu soo noqoto ee caruurta arruuxda iskuul u aadaan in cid alla cidii adduunka nooga imaanayso wax lagu darsanaysana aysan marnaba ka walwalin nabadgelyadooda Zainab Maxamed Aadan Soomaali Cable magaalada Muqdisho